Todobaadkii la soo dhaafay waxa uu ahaa maalmaha loogu magacdaray Todobaadka Soomaalida iyo Toronto, waxaana isugu tagay magaalada Toronto ee dalka Kanada kooxo ciyaara kubadda cagta oo ka kala yimaada Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, gobollada Mareykanka iyo sidoo kale kooxo matalaya gobollada iyo magaalooyinka Kanada oo marti gelinaysay ciyaaraha. Ciyaaraha oo lasoo qabanayay 30 sano ee lasoo dhaafay, isuguna jira jiilasha kala duwan sida dhallinyarada yaryar, kuwa dhexe iyo sidoo kale dhallinyarada cuslaatay ama odayaasha, ayaa waxa Ohio ku soo guuleysatay koobabka dhallinyarada dhexe iyo kan odayaasha ama dhallinyarada cuslaatay. Xafladdii hirgelin iyo soo dhaweyna oo loo qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus iyo weliba dadka xiiseeya isboortiga, gaar ahaana kubadda cagta, waxaana goobta laga jeediyey hadallo lagu baraarujinayo dhallinyarada iyo dhallinyarada oo iyaguba bulshada ka codsaday in ay taageeraan isboortiga oo dhalinta ka jeedin kara ama ka jeedinaya inay qaadaan wadooyin qaldan. Xafladdiina waxay u dhacday sidatan: هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. إلهي هنوغ عنفعو قرآنك كريمك مش كستول اسكوه ماذا وحا قالب إن قرآنك lagu furo si uu Ilaahay raali uga noqdo. Wax yar waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo Ohio sportskeeda, maadaama ani laftirkayga ahaa Ohio ciyaartooyda ka mid ah, haddana ku wareegay dhallinyarada cuslaatay sida liyowada waa la soo geliyay ani laftirkayga. Marka sanadkan 2022 Ohio waxay aaday Minnesota, weliba Ohio United iyo kooxo badan oo Ohio ah. Browningana dee waa saan garanayno, waa cad iyo madow, meelo fiican waa la gaaray, waa laga soo laabtay. Haddana toos waxay u aadeen magaalada Toronto ee dalka Canada, halkaas ay ka soo qaadeen ayaga keligood maahay, macala ayaga iyo odayaashoodii oo iswato labadii koob ay soo qaateen. Waxaan u malaynayaa inay tahay xoogaa carcar fiican oo markii ugu horreysay odayaasha iyo dhallinyarada yararka ah youthka ay hal mar soo wada qaadaan laba koob, insha Allah. Marka waxaan rabnaa sidoo kale waxaan la joogaa Cabdiftaax Farey oo waqti badan asagana soo geliyay sportskan Ohio oo wax badan ka soo qabtay, ahaana coach Ohio United, bal asagana waxaan doonaynaa inuu naga dabageeyo xoogaa bal taariikhdii sportska Ohio. Cabdiftaax Farey. Bismillah, rabbi yasir waacin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaanah wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay, sugukaayi keenay goobtan, yaani Ilaahay baa mahadinaynaa. Runtii hadal badan iguma jiro, laan maxaa yeelay sportiga faa'iidadiisa waa la wada yaqaanaa. Raggaanu caawa meesha fadhiyo, marka dhallinyarada iyo odayaashaba la isku daro, waa dad sportisa waaye, sportis soo ciyaaray. Magaaladaana waqti badan qiimo usoo yeelay, ama hawa ku waaweyn ha noqdaan ama ku yar ha noqdaan. Waxaa la yiri marka tiimka taariikhdiisa ka hadal baa lagu yiri. Tiimka taariikhdiisa runtii tiimkan waxa waaye, waa jiilkii saddexaad, jiilka hadda joogo oo ciyaaraya. Waa tiim macnihii beeskiisu dhisan yahay, odayaal leh, macalimiin wanaagsan leh. Waxaa lasoo bilaabay tiimkan 2006 ciyaartooydii lagu bilaabay caawa rag baa halkan fadhiya, maxaa la dhahay business man ah, rag baa joogo injineera ah, raggii lagu bilaabay rag baa joogo macnaha caruurta familia leh oo nolosha succeedka gaaray. Sportiga marka muhiimadiisu waxa waaye in uu qofka uu ka badbaadiyo waxyaabaha problemyada ah. Waddankan aan joogno, dad badan oo kaljaro kala duwan lahaa isugu yimid. Annaga dad islaam aan nahay, waxa noogu xigo sportsku markaan ku jirno. Sportsku Soomaalida way ka maahmaaday, cududii fiyow baa maskax caafimaad leh. Qofku marku uu jirahaan u diyaarsan yahay, drug uu ka fogaado, problem uu ka fogaado, waa qof caafimaad qaba. Qof caafimaad qabana nolosha heer uu ka gaaraa. Ciyaartooy
جاريس أفرتن إيشانن ودن كان تمدس وقلوتي هابا لغو بلاوي أفرتن إيشان تودي حال نن ونلوش كدعا كمجرو وتاريخ قرن واي كل قوت سكسيري جارين جامعة قار جامعة ديك قلن جبيين خيري يشان محالي راه داي بيسنس تراكس ليهين مقالة دقيهين ساسو كالي تيمم كي لمد كاها أيجنا رجع نوع عصها واجوجان عا ورجع مش كفنيه هرمرة يسمعين خير يشان نقول لي جارين والدين تمرك وحن كبرنا مر والبو المهيسة مركي وحبر الشدة كتم عدو إنه سبورتي قال ده بجوج وهاي عنو جمركي لما مشغوليو إنه رجيسة وسبورتي ومعنيه كجرو وحكلكم مشغولة وحبيز كنا غنايا وحبر الشدة يسهدين نقطة مدينة يمد مادية كبعدنا أسود دالنا سوء يارو إمانا قريق وانا سنايا وحان ربا إنا انت كدرا كوة حد عاو انت فرير لن يرد وحاوا وحا كجرو أي أبضي هي بضن كود نمن معني هيرك كوبادي وجامعة وحبرشاد دمي يعني وكور قبا كل ساحبان لاهي ووانيا وحما أشيغا حد حلقا لجوغو كوج أكتف ميه وحان ربا مركا إنا أمهد علينو دمان رجي تيم كان تبتاجنا وقت الجلي لعكته الجلي مسكحته الجلي المحل وقته الجلي معلمين تقاركوا يو هايان قارن قالها بحناين حربا أنا ويارو قدوم بشير هل كان عن سوء استاجيو قدوم بشير عبد الكريم عبد الفتاح برا إيسو استاجا بليز إيسو استاجا جوري عبد الدق معلن محل هاي محل معلم محمد فارح وهذا معلن كأكتف كأه كوب كسوق هذه شرف إيدي تها هنا سوكر بستاكتان بليز سوكع جوري سوكع عبد الكريم سوكع عبد الدق سوكع درج بسوكع رجع معنيه قف كوح ومضيع إن الشجاع مهمة ما هاد سوكع ما هاد سوكع عبد الكريم سوكع وأكو إلا يا عبد الكريم ها وأكو إلا يا سوكع ما ها والله والله فؤاد فؤاد رال هذا ها اساي اساي يفهمي فهمي حل دبانك انا حل دبانك يرو واي مودن حل دبان ددك تيم كان بلاوا كميت هاي سوكا سوكا مودن حل دبان فهمي ويرو فهمي فهمي سوكا ما يا سوكا فهمي لقامي يلا فهمي وليبا وليبا كوب كسوق قدني ويا لا فهمي سوكا سوكا فهمي يا waxaa laga yaabaa rag badan aan magacyadooda ka tago yaa joogney oo yaalaysu nalka ahaay maxamuud maxamuud soo istaag maxamuud waxa uu fadhiyaa gulaab ee gabadha guuleed guuleed oh my god guuleed waliba ciyaartoydi waxa waaye jilka hadda ku soo xigay waa guuleed soo istaag soka fam gudoomi waxaan rabaa inaan oga yeero waxaan kala u yeeraya liban alaska nin mudnaan leh dhalinyarada ku dhex jira mar walba la shaqeeyo dadka activistkaana kamid ah oo magaalada activistka kamid ah akhyaare marka raggan idin muuqdo oo yoomin ma joog aw yoomin ha ma yoomin wana soo gaari doonaa akhyaare marka waxa waaye waxaan u sheegaynaa re Columbus iyo dadka media naga la socon doono iyo maxaa lahay North America dadka degan raggan idinka hortiina taagan waa ragga Ohio sportskeed uu ku tirsan yahay haday noqoto dhaqaalo haday noqoto macallinimo haday noqoto moral support haday noqoto garab istaag teamkan Ohio United wuxuu fursad weyn u helay maanteeto inay raggan ay mar walba ay garab taagan yihiin waxaanan rabnaa inay inta ku ekaanin inay noqoto shaqo socoto oo jiilkan markay meesha ka baxaan ayaga laftirkooda jiilka ku xiga ay caawiyaan sababtoo nolosha adduunka la iskalama balamin qofku waa fogaanayaa geeriyuu leeyahay
waxa gabo uu leeyahay shaqada uu retire ka noqon kara laakiin waqtiga la idin soo geliyay iyo sida la in kugu hagarbaxay kuwa in ka dambeeyna ugu hagarbaxdaan that's very important and team kan marka team 2006 bilowday waaye and xurmaha waxba horeeyay baba baro wuxuu leeyahay 1999 ba team kanu jiray wuxuu leeyahay laakiin intaan ku soo gaaray intaas waaye waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadcelinayaa raggan dhalinyarada waa fariisan kartaan aad u maasantiin marka mikrofoonkan waa igu cuslaaday cabdiqir yar waa inuu ku wareejiyo marka maasha allah meeshaan ka sii wadanaynaa raggaas waa raggii waaweynaa oo loo mahadceliyey iyo kuwo badan oo caawa ka soo qayb geli lahaa laakiin arrimo shaqooyin iyo howlo badan ay jiraan ayagana halkooda uga mahadcelinaynaa hadda waxaan rabaa inaan u yeero adeer cabdi aadan oo markii horena u yeernay oo dadka leaderska magaalada ah wax badanna u qabtay Columbus Ohio iyo Soomaaliya oo dhan adeer cabdi aadan nooma wax yar Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka hore ilaahay ba mahad leh oo dhalinyaradan quruxda badan oo sharafta badan oo koobkan noo keenay iyo kuwii macallimiinta u ahaa kuwii dhaqaalaha ku bixinayay kuwii dhiirigelinayay kuwii dhalay oo soo barbaariyay caawa inay halkan isugu yimaadaan farxaddan iyo wanaagan runtii waa wax ilaahay lagu mahadiyo waay marka hore marka labaad anigu oday weyn baanahay laakiin waxaan ogaa sportsku inuu yahay caafimaad inuu yahay xadaarad iyo horumar dadka sportska ciyaara inay dadka ka caafimaad badan yihiin ka energy badan yihiin haddii ilaahay ma anagu odayaasha magaalada nahay waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno waxaan ku faraxsanahay inaad mar walba isku xiraataan Soomaalinimadiina iyo wanaagina aad gacmaha isku qabsataan inuu koo timtiima inta tagtaan gobollada la soo ciyaadhaan mar walbana guulaad noo soo haysaan haddaan reer Ohio waxaad noo keentaan koob inuu koowada marka waxaad naga mudantihiin inaan taageerno si buuxda inaan dhaqaale inuu ku taageerno inaan inuu ducayno inaan inuu garab istaagno si kasta marka soo dhawaada sharaf baan inay ii taacaawo inaan halkan ka soo qayb galo xafladan la inuu ku soo dhaweynayo ininko guushaas ma soo horseeday intaan dagaal maqnayda anaga lafteenu shaqaan haynay iska ma naafadhiin shaqo community ku leeyahay haynay runtii meel fiican waa soo gaarsiinay welina waan socon doonaa daalanno ininkana way garab taaganahay aniga cabdaadan baa la yiraahdaa waxaan inii balan qaadahay markasta wixii la iga baahdo odayaasha magaaladan kamidahay ragaan inta badan waa isnaqaana inaan diyaar inii ahay waana inii ducaynaya inaad hore u socotaan oo ilaahay inii barakeeyo een wax yar hadaan ku daro horta Ohio maxay ugu fadhidaa Soomaaliya sportska Ohio maxuu Soomaaliya ugu fadhiyaa waa su'aal in la is weydiiyo baahan oo inay ogaadaan dhalinyarada ay tahay waa inaa higsatid waxa bari raadinaysaa ogaatid meesha u socotid Ohio waxay soo saartay national teamka dhalinyaro noo galay sida Umarani Abdi iyo Hassan oo intaba ka dheer national teamka marka hadaan aaminsan tihiin inaad waxba ahayn waxa tiin wax dadka ku soo kordhiyay Soomaaliya haddana inta halkan fadhido sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa ayagana inay noqdaan kuwa Soomaaliya u dheelo Soomaaliya difaaco oo national teamka difaaco marka sidoo kale waxa jiro Cabdixamiid oo coach ah oo noqday Soomaaliya the best coach qaatay ahna horseed u noqday coach haddana uu ah koox ka dheesha Simba la dhaho dalka Tanzania sasa wala socotaan marka waa mahadsantihiin dhalinyarada Soomaalida oo haayo iyo dhamaan North America sportska waa is wada leenahay hal xaafad baan ka imaanaa hadda waxaan rabaa inaan u yeero Jakarta oo ah kabtankii coachkii kooxdan Ohio United Maxamed Faarax ka hor u ahaa hal buus ku ahaa waa nin aan la gaari karin waa kana bismillaah marka hore waxaan ku bilaabayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh marka labaad waxaan u mahadcelinayaa Alle subhana wa ta'ala oo noo suurta geliyay anagoo caafimaad qabnayna halkan isugu imaano marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa matsharafkan aadka u qiimaha badan oo halkan isugu wada imaaday oo ka soo qayb gashay xafladan
sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalkay qaaliya gudoomiyaha sportiga Columbus Ohio Bashiir Geelle oo aan la-aantiis aysan qabsoomi lahayn xafladdan quruxda badan ama dadkaan dhan ay halkan isugu imaan lahaayeen. Marka hore haddaan isku kiin sheego, ani magacayga waa Sikiriye Xirsi Cumar, inkastaa Jakarta ii taqaaniin, laakiin magacaygu waa Sikiriye Xirsi Cumar. Waxaan ahay player ka tirsan tiimkan Ohio United oo xafladdiisa halkan caawa loo wada joogo. Haddaan tiimkan horta waxaa la aasaasay 2006, haddii taariikhdiisa aan dib u raacno, tiimkan wuxuu lafdhabar u ahaa oo ku tiirsanaa dhallinyarada magaaladan oo badankood u soo ciyaaray tiimkan. Sidoo kale waxaan rabay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus Ohio, run ahaantii horta aad iyo aad bay waxay u dayaceen sportiga dhallinyarada. Run ahaantii markaa runta ka hadlo, aad iyo aad baa loo dayacay sportiga iyadoo laga hormariyey waxyaalo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin haddii doorasho la yimaado in aada loo taageero doorashada oo la garab istaago, hadday noqoto in masaajidada iyo markaas wax la aruurinayo in la garab istaago, hadday noqoto masiibooyin iyo waxaas markay yimaadaan Ilaahay noomaba keena masiibe. Laakiinse muhiimadda koowaad ay tahay dhallinyaradan sportiga in la garab istaago oo la gacan qabto. Hadda markaad fiirisid tiimamka oo dhigeena oo isteedada kale ka yimi, dadkooda iyo isteedkooda aada bay u taageeraan. Hadday noqon lahayd jaaliyadda, hadday noqon lahayd City Council-ka, hadday noqon lahayd dowladda, aada iyo aada baa loo taageeraa. Laakiinse annaga hadda dadka badanaa waxay u jeedaan hal koob, laakiinse ani ahaantayda laba koob baa soo qaadna. Marka koowaad aad ku fakaraysid inaad koob aadid ama safar aad u gashid aad tartan ka qayb gashid, caqabada ugu horeysa oo ka hor imaanayso waa dhaqaale. Xagee dhaqaale laga keenaa? Muhiimadda dhallinyaradana badanaa waa dad aad u yaryar ama waa dad iskuul iyo waxaas aado, dad iskafaala qaadi kara ma ahan safarkoodii iyo koobkii iyo qarashaadkii. Laakiinse caqabada ugu horeysa ama koobka ugu horeysa aad soo ciyaaraysidba waa sidii aad ku heli lahayd dhaqaalihii. Marka dhaqaalahaas baa waxaa kaaga baxaayo juhdi badan iyo rafaad badan inaad dhaqaalahay sidee aad ku heshid. Dhaqaalihii marka aad soo heshid oo caqabadaas aad ka soo gudubtid, caqabad kale iyo koobkii runta ahaabaa ku sugaya inaad tagtid koobkii. Kaasi daran waxaa la dheelaysaa tiimam oo ay dadkoodu soo taageereen oo aada iyo aada loo soo caawiyey, aanan juhdi iyo waqti aanan ka gelin, yacni focuska iyagoo saaray kubaddooda iyo waxaas baad garoonkii haddana kula tartamaysaan. Marka ani run ahaantii waxaan qabaa dhallinyaradan inay shaqo aada u fara badan ay qabteen oo weliba koobkan iyo koobab ka horeeyey oo ka badan inaysan ugu fadhin qiimo yar oo weliba qiimo badan oo ugu fadhiyo iyagoo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey. Marka waxaan ka codsanayaa, inkastoo hadda horta dad iga horeeyey haddeerto ay ka hadlayeen yacni sportiga waa la taageeraa, horta runta inaan sheegaa rabaa caaw, sportiga Columbus Ohio lama taageero. Nin kasta xiliyihiisu fuulaa, ma garat? Soo caawa waxaan rabaa inaan ii sheego waxyaalahan kale aad ka horumarinaysaan sportiga. Hadda intaasoo dhan oo ciyaala yacni intay dragis iyo waxaas iyo wax xun ay sameyn lahaayeen bay waxay uga joogaan kubadda darteed. Kubaddii haddaan lagu taageerin oo lagu caawin, dema joogayaan, damiirkoodu ma siinayo, meel kale aadayaan, meel kale wax dad kale uga wacanayaan, ma garatayn? Marka caawa waxaan rabaa inaan iga codsado in sportiga Columbus Ohio in la taageero oo weliba si buuxda oo hagar la-aana oo loo taageero. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kabtankaas Jakarta wuxuu ka hadlay baahidiisa dhabta ah oo wuxuuna u hadlay intaasoo dhallinyaro ah iyo sportska oo Ohio dhibaatada hortaagan, wuu ku mahadsan yahay inuu qofka qalbi hadlo. Hadda waxaan rabaa inaan u yeero saaxiibkay Shaakir oo isagana dhallinyarada Ohio mar walba uu u dadaalo ah hadday noqoto waxqabadka, bal isagana inuu naga siiyo wuxuu aqoontiisa u ka leeyahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هرت عاوي وحوجي ذا تضبطا أو إن مدانا أركن وأرن آذ لغفر حاوي. مركب هذا حمد عنا إله سبحانه وتعالى عاوي ما شأن كاني عفمان نو كاني. وحن مركب هذا حمد عنا يا تدوينها قروح تضبطا أن يلا نصوماليت حفرت عن قصوى قبلي وقت وذا قالي قصوى قلي أيخو عاوي أو إن ما كل جوعان. وقلنا بين وحن حمد عنا يا قدر سبورتيكا صاحبك عبد الغناوي بشير قيلي كوش عبد الفتاح فري بره صاحبك قري وحي قري كوش محمد فرح خلقاس يا صاحبك عبد الغنا يا رب ضمن ميشا كما كان صاحبك وين وين خلقاس يا شغاله يا قبطان شغاله يا قبطان وشغاله هذه اضعف قوي كرونت هذه روت لقاها الله خلقاس وحي بدباديين انا يرضى الصوماليات إلهي أيها وحبت بعدين لكن سوى حي وقت وذا قال يا قلي إني بتبعدين حبيني مال وحي أتاجيهن إن رجلاس أي وحاوى أي عاويان وقت وذا إقليان أي كحيان بابوركو كحيا استذكر الجيان لعجنا هو أروريان أي جريها جرعان يملاها تكمل وحلاقيا با مركل لغو إما ذا لغو وشرب على غبانيا وهرك هجاه لعجب بحنا سلوغو صغريا لكن سمك لغو رجلاس ما رد ببنوني لغ غبانيا وحلا حلا لا يسوى لابته tan ayaana ka muhiimsan waayo shaqada ay qabteen waxa kamid ah ninka dhalinyarada markuu boloniga waqtigiisa uu u dhamaado laba wax ayuu suubinaya markuu boloniga ka weynaado in uu jaamacad aado ee inuu shaqeysto oo nin yar aan noqdo oo taraag aado wuxuu ka badbaadayaa waqtiga dhalinyaradan ee saaxiibada ay ragan gelinayaan ninka dhalinyarada ayaa wax ka badbaadinayaan in uu banaanka wareego anuu dhalinyar waa soo aha marka high school ka aaday وحاوي هدي واحد ويسوع كومش قرشو نكر أن يرى درك ببرن كرا جنگ بانو قنسا مركز شقة أي هيان صاحبة أي هرجع أمر عدو شيء يهرج بنا إلو بي وشقة مهمة وحان مركز كوباد وقدم بين عن أهم بلين يا كواحد أوهايو يونايتد أو سوق ولا سكوب في سومالو أو تورنتو هدا هدين وجين وايد كوفانا صاحبة أي مركز الله الله من صاروا حان ده أوهايو مركز سوق ولا ستة سنة دي قدم بحتك كوب من سطوة سوق قديم على صعدة قول أي سوهو يعني وأنا وحاوي رجع أن كفرنا وين وحاء أقوم يصير أنا عاو أمشي أسوي استعجل هذا إذا شجع مركب أنا جو حنا على رضا مقالة هذا نقطة كمبين يهدي نقطة حلقة أبارها ولا الأفوري وحالها سكرة وحن نود إنه جاب حقا نود حيو وأنا سكر حجرين وحاء عاو أمشي أسوي استعجل إن أنا ولا هذا له وأنا أصبرنا أنا جو إذا بحنا هاي لأني راهن إذا كنا نود بحنا تدين waxaan inuu kugu baahanahay anaga xilliga afurka ramadaanka oo kale xilliga abaaraha kale xilliga doorashooyinka kale waxaan u baahanahay in yar volunteer la soo biyo guriga la garaaco idinkuna waxaan nooga baahantiin marka baroniga aadaysan waxaad u baahantiin dhalinyaro taqaana qaabka lacagta loo aruriyo kaarosh baad isu bin karnaa inta waxa way dadka idin daalinayaan oo kale leen ilaa isoo laabta halka roosh oo idin suubino ayaad wax ku heli kartaan waxa way marka hadaan hadalkayga dib ugu soo laabto waxaan si fican aan si toos ugu laadlay hooyeyga Soomaalida abaa Soomaaliyeed anoo hadalkaan ku dheereen xaggaan walaalaheena ee sportiga shaqada ay qabtaan waa shaqo muhiim ah oo u baahan sida wiilku u sheegay oo la dayacay weey sanad kasta ilmahaana afrika lagu la soo ordaa waxa way xafladaha la qabtaa wasiir baa la soo dhaweeyaa xilbanaan xataa Soomaali isku joogo waxba aan qabanba xaflad loo dhigaa yaana waxa wax fiican ma aha yaradii ragii noo hayeen inay lacag bariyaan oo yaradii waxa waa wax hoteelada ku xilay waa ceeb weey hadii aad tahay waalid Soomaaliyeed oo ilmihiisa ka naxaya aabo Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed billahi aleekum markii lagu imaado oo lagu dhaho dhalinyaradan ayaa banooni loo wadaa magaalo kale waxa laga baahanyahay waxaas waxaas iska bixid 300 dollar ama 400 aad bixisay wiil Soomaaliyeed ayaa badbaadinaysa cunugaaga markuu bariha 15 soo gaaro waad la soo ordaysa marka fadlan waardin Soomaaliyeed gunaanadkay ugu dambeeyay waxa weeye dhalinyarada sportiga hala la shaqeeyo haday ku imaadaan waxay kugu soo qoraan si waayo waxaad badbaadinaysa cunugaaga iyo cunug walaalkaa u dhalay iyo cunug walaashay dhashay marka mar labaad waxaan idin leeyahay waxaan idin hambalyo congratulations waad ku faana waad salaam yaa dhamaatiin assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan doonayaa inaan hadda u yeero coach waxa jira maxamed faarax
wuxuu u qabtaa dhalinyarada yaryarka oo under age-ka sida 12-ka 11-ka 5-ka baahidii ugu badnayd oo Soomaaliya u baahnayd asaa daboolay. Midii kale oo caadiga qof walba dabooli karay oo ahayd sida Ohio United-na maanta coach buu yahay, TMT asaa coach u ahaa, Cabdi Cumarna asaa coach u ahaa. Marka inaa u yeero Maxamed Faarax oo ah coachka ugu fiican Ohio iyo Cabdifatax Atlana oo asagana odayaasha koobka u soo qaaday labadoodaba inay meeshaas soo istaagaan. Assalaamu calaykum. Kolley waxaan u maleynayaa wixii hadalka Cabdifatax iyo gruubiga iga horeeya hadalka kulahaa. Aniga laba waxaan ka hadlaa rabaa arinta oo dhalinyarada laga sheeganayay budgeting-ka, fundraising-ka, waxaas oo dhan aad iyo aad loogu liitaa. Markii xaflad koob la soo qaaday in dadko dhan ay yimaadaan, waxaa ka fiican marka hore inaan garab istaagno dhalinyarada. Waa soo dheela aniga, sida hadda dhalinyaradan jidkay marayaan waa soo maray, waa dareemi karaa inta ay qaadanaysay waqtiga qaadanaysay. Jakarta yiri waqtigan kubadda dheeli laheen, jidkan ku jirnaa, lacagaan aruurinana, oo markii koobkii la gaaro energy-ga wuu ka dhamaaday qofkii. Marka walaalayaal waxaan dhihi lahaa oo aan challenge gareynayaa dadkii guddiga meeshan safnaa laynka dheera uu Bashiir Geel ugu horeeyo in arintaas ay gacanta ku dhigaan Ilaah hadduu yiraahdo. Midda kale oo ugu dambeyso Ohio United, I think sanadkan ay ugu horeeyaan umaleyn inaan coach gareeyo. Aada u mahadsantiin saa ii soo dhaweyseen, saa ii xushmayseen, iyo sidii aad mataqaanay aad igu adkeenin markaan go'aan gaaray wuxuu dhan. Midda kale waxaan rabaa inaan carab weer carab ah iyo Cabdullaah carab, wallaahina been idiin sheegan la'aantiis wax shaqayn lahaa malaha. Coach kasta wuxuu u baahan yahay staff, u baahan yahay ma fahanteen. Aragtideeda markay si noqoto qof ku yimaado ku dhaho coach, taasaas ka fiican, tana ka fiican. Aniga isaga communication aad iyo aad u fiican uu ila shaqeeyey. Cabdifatax sidoo kale waa ii yimid. Marka waxaan idin leeyahay nimanyahow, meesha hadda aad taagan tihiin, meel ka sii weyn aadan ka filaynaa Ilaah hadduu yiraahdo, ama dhinaca professionalka ha noqoto, ama dhinaca familka ha noqoto, ama dad wanaagsan oo communitygooda ku jiro, inaad noqotaan Ilaah hadduu yiraahdo. Waxaan u dhiibayaa Cabdifatax. Asalaamu calaykum. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Wa adin salaam dhamaantiina. Hadda salaad ka soo dhigo waay. Maxamed Faarax, aniga torono meesha maanta aad koob ka soo qaadeen waxaan soo qaabilay 1999. Kaanta badan maanta kaanta. Maxamed Faarax kaliya ma ahan. Rag badan ay joogo halkaan maaragtay oo waqti badan aan la soo ciyaarnay. Muhiimadda laga leeyahay waxa waaye torono sida hadda idin laga jecel yahay maaragta oo idin laga xiiseeyo ama laga yiraahdo Ohio United, annaga waa nuru xisaatami jiray. Maxamed Faarax waxa waaye macalinkiisa waa macalin Morgan. Macalinkiisa waxaa soo baray macalinkayga macalin u ahaa macalinkiisa. Aniga asaga waxaan ka imaanaa hal macalin oo aan wada sheer garaynay. Sida hadda aad macnaha waqtiga aad gelinaysaan ood ordaysaan waxaasna waa soo marnay. Xuduudkaas dhibaatada lagu marayo in idin leexiyo, dhibaatada maaragtay in player la celiyo. Bashiir Geel joogo maalin 4 player 5 player oo maaragtay loo baahan yahay laga celiyay. Marka waxaas oo dhan waa soo marnay. Waa runtiina waay waqtigiina joogtaan sportigan hal mid aad ii sheegayaa. Halka mid aad caawa idin sheegayo waxa waaye sportskan waxa loo ciyaaro waa labo. Waa inaad professional ku noqotaa iyo inaad dadku barataa. Intaan caawa meesha fadhiso qof hore Soomaali isku yaqaanay ma jirin, ama waddankaas isku yaqaanay. Waxa isku keenay waa banoonigan. Waa sportiga waxa waaye faa'iidadu leeyahay intaan qof wad oo waxaan ku faraxsannahay na taqaano ama aan naqaano waan salaameyno. Inteena walaal waxaan ku naqaanay waxa waaye maxaa naga dhexeeyo waa banoonigan. Waa banoonigan wuxuu mideeyey waxa la yiraahdo colorkan, waxa loo sameeyey black and white, waxa loogu dhigay waxa waaye color ma laha, khabiir ma laha. Coachka ama asxaabta way ogyihiin ninka garoonka ku fiican. Nin kastoo player fiican waa imaada. Qaarkiina waxa waaye kooxo kale ka imaadeen, TMT loo dheeli jiray, Ablana loo dheeli jiray. Qof kastoo ciyaar dhib ma laha, laakiin waxaa ogaataa qof kasta aad garoon la gasho taariikh uu leeyahay. Ninka hadda waxa isku daba taagannahay 1999 ilaa isdaba taagannahay meeqa sano waa? 2000 ka koob iga qaad overtimes la tagnay. Ma fahmino marka
waxaa muhiimadda waxa waa rag badan ay joogo aniga waxa joogo nin maanta marka Mareykan iimaanay ninka ugu horeeyay oo guriga soo qaaday jooga caaw fadhii meeshan mahad ninkaas mahad lahay waa ninka ugu horeeyay marka Mareykan iimaanay waa ninka iga soo qaaday gurigeega garoonkii keena waay marka taariikh sportsku waxa waa laga ma sheekeyn karo waxa waa rag badan ay jiraan marka aan maaragtay halka ku soo koobi karin waqtiga waa dheeraaday ana waqti soo gaabinayo waxaad in leeyahay sida hadda aad walaal u tihiin saaxiib aad u tihiin wanaag isfara sportskan basketballka iyo soccerka waxay kala gidsiin adii sheegaya basketballka style gooni u leeyahay soccerka style gooni u leeyahay sida hadda aad labisan tihiin fiiri basketball labiskas ma laha oo koofidna wada sarwaalkana jiida wax sarwaal jiida inay ku jiraan may waxa keenay waa soccerka anaga dhaba soo marnay yaraanta ku soo marnay adabtu waxa akhlaaqda soccerka uu leeyahay ma laha style laga ma yeelay coach ka ma yeelay ina koofi soo qaad sawal ku ka jiidid coach ka ma ka yeelay marka aad ugu faraxsanahay in dadaal badan sameeya ragina maaragtay in high school ka dhameeyay jaamacadana dadaal badan jaamacada hadda dhameysid professional noqon kartaa hadana qowey sida coach Aftaax uu sheego kala way shaqeysa family laha insha Allah kulli inta saad bidilla assalamu alaykum hadan waxaan rabaa in oo yar bishir geelle madama hawshanadii ay gabagabo tahay waxaan rabnaa sidii koobka loo bixin lahaa sidii wax loo sameyn lahaa inuu maartay wax yar noogala taabto bishir bismillaah alhamdulillaah wassalaatu wassalaamu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam naa waxa uu maleeynaa hadal waa ka dhigteen hadal kale uma baahnaadin waxaan rabaa wax yar mar walba waxaan sheegaa jira magaaladan waaya waxaa jirtay ninka ugu yar tiimka tiimka jooga ninka ugu yarina ahaa wallahi wallahi dhan waa dii sheegay safarkii ugu horeeyay waxaan u baxnay magaalada Atlanta I think waxay ahayd umaleena 1997 98 waa wacnay nin xasuul dhahana watay meeshan dad lagu ma ogeyn Soomaali lagu ma ogeyn waxaan la yiri nabi oo maxaaratan Burundi ay rabnaa inaan ka soo qayb galnaan dhana waxaan la yiri oo caadi iska dhigay gaari aan qaadanay inta Soomaali joojin faan aan qaadanay faan iska buuxinay intaan ka baxnay meeshii aan tagnay dhamankii Burundi ciyaaraa meeshii aan ku faanan ka buuxnay ugu tagnay war maxaa haydeen oo hayaan ka nibaadaan dhana oo maxaa meeshan ka haysaan nabi oo Burundi ay tournament ay rabnaa inaan ka qayb galno waa la yaabay guriyana la geeyay war maxaa ma falantiina la yiraahdo inkaba isku soo baxaysaan invitation ma haystaan waxa ma haystaan war xubin naga magalin Burundi arabnaa inaan ina ayarno nin ahsan ee boola dhaaray watay oo Soomaali hadda joogo oo maareeytay banaadir oo hadda wadaa badankood waxa umareena banaadir ku taqaanaan asa marka madaxno ahaa aniga nin yar ahaa markaas marka geema ciyaarnay adi beerkan halka garaa score badan aanu kaga badiyay ayaree markay dhamaadeen ana loo imaade marka waxaan la yiri lumay oo idigaystaha su'aal ma weydiinaha magaaladiina maxay ku fiicantaa warehouse badana ku yaalarna warehouse-ada ka shaqeeya la buluunka shaqulkiina ma aha oo dowlaha ayaar ma aha macnaha maalintaas waxaan ka qaadnay marka motivation aan ka qaadnay to the point where hadda North America sports markay laga hadlaa qasatan sakarka markay laga hadlaayo to the point la dhaho okay Ohio ma ogtahay Ohio ma ka warqabtaa Ohio ma la hadlay you know intaas dadaal lagu gaarsiiyay marka dadaa soo dadaalay dhalinyarada meeshan fadhida kuwa maqan kuwa hadda dhintay Allah u naxariisto kuwa istiidada ku guuray kulligoodna purpose-ka wuxuu ahaa baroonigaas sports ka waa about competition way we have competition sports ka labo wuxuu isku jira way waa competition e entertainment ninka fanaanka entertainment kaliya way stage asaga loo dhisaa oo entertain kariya oo ka taga sports ka health competition ku jira marka dadkaas oo dhan marka waxa u sameeyeen caawa meeshan hadda tiimo maamulka waxa ka soo qaadeen koobka oo ha united oo ku soo guuleysatay annaka dhan waxa rabnaa marka oo ha united in la celebrate gareyno guusha ay soo hooyeen dadaalka ay sameeyeen sportiga marka intaas way competition ka garoonka inta lagu jiro way garoonka markii laga baxo qofka markaas raayo oo guusha raado in la celebrate gareeyo insha Allah marka waxaan rabaa waxay ahayd caaw inay noo imaadaan Munira iyo Ismaaciil
oo ayakana maareeyta caawin naga soo gaari waayay aan Cabdi Aadan iyo maareeyta Yawmin iyo walaalkay kale oo ila shaqeynayeen oo la waxeynayeen ii sheegeen campaignka ay la wadeen aad waxaan u jeclaan lahaa Nuur sidoo kale walaalkay nimankaas ayka jeclaan lahaa inaan meeshan kolba imaadaan oo iga warhaayo ay ka wada hadlaan walaalkay Ismaaciil Maxamed Ismaaciil walaalkiis baan ahay waxaan rabaa laba kalmadood inaan dhaho aad baa mahadsantiina dhamaan isugu timaadeen waa xaflad aad u qurux badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo sportska waxa weeye waxyaalaha u muhiimsan caafimaad ahaan iyo isku maanshaha bulshada adinkoo Soomaali ah qabiil walba leh waa very inspiring way masha Allah aniga for a while ba sakrkii ugu dambeysay back in 2016 long time ago marka masha Allah shaqo fiican ba haysaan in istad badan aan wajiyaan garanayaan kooda ciyaari jirnay marka waxaan dhihi lahaa aad ba u mahadsantihiin inaad timaadeen Ismaaciilna hadal buu soo dhiibay wuxuu yiri igu salaan dadka jooga waa jeclaan lahayn inaan ka soo qayb galo waqti yar baan Norwich ku helay laakiinse dhamaantiin aad ba u mahadsantihiin waanan idin salaami doonaa waa wada xiriiri doonaa insha Allah eventigana aniga Minnesota-ka imaaday back in 2016 halkaas aan aaday oo ka soo laabtay markaad halkaas imaateen oo ciyaareysan ciyaarihiina waa arkay marka Ilaahay waxaan idin ka baryayaa inuu idin ku guuleeyo maantana koobkii baa halkaan ku haysaan intaas baan idin ka baxayaa insha Allah salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan jeclaan lahaa marka dhalinyaradii Ohio United ee shaatiyada gashan inay meeshan wada yimaadaan hadduu Ilaahay yiraahdo halkan soo istaagaan ayay kabtankooda hayda waxaan rabaa intaas inaan uga sii faa'iideysto Aftax Deeq odayaasha guray inay soo istaagaan ayagana halkan si ayaka laftigooda laba koob baa la soo qaaday odayaashana soo istaagaan laba koob baa la soo qaaday soo diiraya kaptanka kooxda Ohio United again one more time ay mishina ay joogisan odayaashii aad maradayaash kale hadda waxa la gaaray waqtigii koobka odayaasha rag aaniga iga waweyna koobka waqtigii la sii laaba la gaaray كو لبا سدا بسم الله الرحمن الرحيم مغاي هو اسكري حرس عمر انا كاتيرسن تيم كا اوهاي نيرد وها هلكان درينكاي غروينا كو عبيرو فرحد ان عادي اد لو سو كوبي كرين ماداما كو غوليسناي كوبكا سومالي ويك تورنتو السلام عليكم مغاي هو جبريل عبد الرزاق حدق waxa aanay koobka Minnesota qoxdu waxa ku jira Ohio United kamida haysa u jeedaan waxa aaday magaalada Minnesota iyo Toronto aan koobka ku soo guuleysanay ma sha Allah alxamdulillah waan ku faraxsanahay xafada soo dhacda maanta qiimaha badan assalamu alaykum my name is Khadar we just recently won the Toronto tournament in Canada so we are very happy about it alhamdulillah we recently just won last year I think we won the tournament in Minnesota so I hope we keep winning more trophies like this and have more celebrations like this inshallah thank you assalamu alaykum gaay maxamed umar aldaha Maxamed Sheekh Ali dhaha waxa ka midnahay tiimka ahaa Inare ee waxa ka qabal galnay tournamentiga oo Toronto alxamdulillaah waana soo qaadnay insha Allah guul badan rajaynayna insha Allah in the future alxamdulillaah law kowa ku xeeb galnay aniga walaalkay iyo Ohio United tiimka ayaa dhan iyo tiimal badan soo galnay alxamdulillaah waa faraxsanahay insha Allah sanadka soo socda had maxaas ka diyaar rabnaa spring break insha Allah waa iman doona insha Allah koobkaasna waa qaadayna insha Allah bidna kareem assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh dhamaan dadka meesha waa islaamay koobka Ilaahay sanadkan guul uu soo siiyay alxamdulillaah koob adagu ahay sanadkan Toronto noogu horeese walaa shucuurteeda xawa dhalinyaro sanadkan fiican group fiican aan wadane koobka Ilaahay guul uu naga soo siiyay alxamdulillaah insha Allah sanad badan xarajeen aan ku laabana Toronto koobka soo qaadna insha Allah